Bilaana garan waayaanba. Bilaana garan waayaanba. Yaa. Bilaayo rikmaanti garan waayaan shan horeha dhaqdigan bidaartii wuu ila xiiran muxuu ahayan soo hor fadhiya. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wa barakaatuh jiimi abti aad baa ku salaamaya. Nimankan baad taageertaa miduu ciyaaro baad taageertaa un malanayaa Leicester City miduu ciyaaro yimaan leh oo Ingiriis ah. Kaasaa taageertaa ninka magaciisa haddii sida taay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh soo dhawaada. 18-kii May baa soo dhow Allah yirto carruurta loo marmayro maydha labista. 18-kii May baa soo dhow Alla dabaaldego Alla dabaaldego Alla dabaaldego Allah yirto timaha iska xiiro Alla maydho Ilyas iska gura Cabdillaah waad baa ku salaamaya Cabdillaah Iseki Sultan aad baa ku salaamaya soo garaac inaga ballansanayna inaga ballansanayna soo garaac ruuxa naga dimiso naga dimi waxaan anaga iban dhageysanaysaa inaga nabuuha wariido aad baa ku salaama Abu yar soo dhawaada booyaashi Siciid oo aad baa ku salaamaya soo dhawaada maanta waxaan ku nasanayaa Muuse Biixi maanta Muuse Biixi ayaan ku nasanayaa because Muuse Biixi dawladdu hore siilanayo dalgan ka tilinaysay waxa looga cararay saxaafadda inay caburiso oo qofkii hadlay saxaafiyaha wala xiraba aad baan ku salaamayaa Cabdigaani Alhaaj October walaalkayga ka weyn aad baan ku salaamayaa soo dhawow walaal dawladdii hore wadagii siilanayo madaxda ka ahaa waxa looga cararay inay dad xidho qofkii hadlaba way xiraysaa way xiri jirtay saxaafadda way xiri jirtay imi karam Muuse Biixi waxaan soo aynaa Muuse Biixi saxaafadda hor buu ka dhigaya oo saxaafadda uu sii deynayaa saxaafadda uu doodaya aanu wax lagu tartamayay saxaafadda inuu si cadaalada uu wala dhaqmi doono Muuse Biixi ma geeyay jicilka hayay wax wuxuu xiray 12 qof siilayna loo qaatiba wallahi siilayna loo qaatiba la 12 qof xira maanta ninkan doonayo inaan ka hadlo arrimiisa waxa weeye waa nin weeye ka yimi wadanka Ingiriiska wareer Soomaaliland agaasimaha TV-ga Universal Hargays uu yimi Hargays markuu yimi dalkiisii buu yimi Hargaysa ganacsi business buu ka furtay dalkiisii buu aaminay ninkii gurigiisa iska joogay RRU gurigiisa ta ku dhacday RRU ee gurigiisa ku dhacday RRU diba ninkii la soo baxday kaliya kala baxday haa oo laga adeegay dadka ninkii dhamaay sidii meesha uu kaalay ganacsi uu kaalay oo dalkaagii horumarku gaaray la qaybso agaasimaha Universal TV ek wariye maaha nin maaha dowladin kaliyahay siyaasiya maaha oo siyaasadda ninku dhex jira maaha midda kale dawladdu aday dadka xirayso qofka la xirayo weyn waaran loo diraa waraaq loo qoro si dawladda caalamka laakiin qofkii iska hurda waxaaskiisii caruurtiisii gabadhiisii dhex jooga in inta loo soo dhaco la xiro waa qalad wiil wallahi waa qalad iblaah waa qalad waanu kaas waan ka soo horjeednaa nin kale ilaaw Muuse Biixi oo Sultan dadkii ku codayisa may moodin inaad arriga u dhigaysid koob 20 qof baa xiran dawladdaada amarkeeda ku xiran waxana dawladdaadu xidhay 20 qof baa waxa weeye laba bilood gudahood weeye Sultan ayaad 20 qof xidha Muuse Biixi oo kulle wadmo qalaysa siraadkayga uu soo gaaray Sultan dibar dhowey Soomaaliland waxaad ka dhigtay North Korea Soomaaliland ka dhigtay Sultan Soomaalidii qadaadweyntina waxay noqotay baa iyaguna waxay noqdeen Kuuriyada kale dadkiiba u baxsanaya dadkiiba u tagaya dadkiiba lacag siinaysa ana dadka wada xiraysa Oralga iska fadhiyo chic horo alaga anaga fadhiso iyo iyo dhaw anaga aan hadan dawladdu xumo sheegi kartid in dawladda Masaad Musaale waxaan bilaa akhlaaq la imuuha dawladdu waa dawlad weyn Soomaaliland Soomaaliland dawladda hadii ay aanu doono aanu difaacna weey adu halka aad ka soo fadhiisataa isla hablaad xina marsata anagu hadii ay member taa u doodna aanu difaacna boqol iyo kontan cadaw ku yaraano guriyarano sitaa anagu guriga aad sigaad jaraa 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 jaraa
kaadini chaas maray weey ila runta kaada la weeye dawladdu waxa ku qadantay inay runta ku sheegto muuse biixi oo noo kuma lihiin dadka een ahrid dadka hid oo wixii qaldan ee Soomaaliland ka soo jeeda waxa xabsiyana ku qor laakiin waxa leedahay way loo maray dadka leedahay way loo maro oo loo xiro ayay leedahay laakiin in iska hurda oo gabadhiisi iska hurda haaskiisi la hurda afarta habeenimo inama yar yar inama yar yar oo jabiyada xiran deynay soo dhacaan guriisa yimaada waa qalad waa qalad waagaasimaha dhan ee universal tv wey agaasimaha dhan ee universal tv ee Hargeysa u fadhiyo wey guriisa waa loo soo dhaca waa la xira gabadhiisi wala joog arrintiisu cunta la cunay ingiriiska inuu iska joogay aanay london inuu iska joogay aanay london inuu iska joogo dalka yemen ba dalka aaminin ba ahayd ba dalkii buu aaminay dalkiis markuu aaminay uu isla dalkaaga kaalay wataa la xiray maalinka saadaan maan ka hadalla uu waxaan ka hadalla uu Soomaaliland way saxsanday Soomaaliland way saxsanday dadka maxaan ku leenahay waayay muuse maalinka ay soo galay in qof xiraysa oo waxba sameeyay xiraysa qof baan waxba sameeyay bad maalinka saxiraysa muuse hadii aad dooyay ka horay sidoo kaliya ma hadii siiran yibe kaliya ma hadii siiran yibe muuse bixo adiga ninki ka horreeyay ee ciyaarihiisa aadna bilowday odaygii ka horreeyay ayaa ciyaarihiisa bilowdayna suldaan dadku way ku han weynayeen dadku waxay lahaayeen suldaanka muuse biixi dowladdii hore kulmiye ahayd heerkii kulmiye uu bedelay kulmiye ku bedelbay noqot shaqada muuse biixi kulmiye ku bedelbay noqot dadku waxay lahaayeen kulmiye oo sidii hore sanan haystay oo na sidciye dooran mayno waa lagu door ee tuun baa gabe oo gale war universal tv gala ma xidhin de maxay ka qaldan waxaan idin ka qaldan waa nooc ma tv ga hadii la haysa tv ga la xiro eeg horta waa fahan Soomaaliye ma gorto waa fahan tv ga hadii la haysto tv ga la xiro ninkan la xiray waxa weeye waa maareeyaha universal tv ela kuma hayso tv iyo arrimaha kuma haysto arrimo ka hadal ku haysta isaga arrimo kale dawladdu ku haysta siyaabo kale loo haysta ee tv ga sheeka ma tv ga maaha ee waa faano dima gordiin waa faano weey tv ga hadii la hayso tv ga daa xiraanba tv ga baal yaro dentan leeg socod yaro dentan leeg baa u yeela ee radio Hargays tv ga taa laga qaadi karaa ee wala xiri karaa waxaan leenahay muuse biixi dawladdu waxaan wadaa qalad wallahi waxaan wadaa qalad iyo bilaahay tala laba bilood baad haysay labadii bilood ee aad haysay 12 qof baad xidhay aduma nood kuriya oo tan ku soo baray muuse ma nood kuriya oo ku soo baray si degdeg ah way u soo deysaa ninka xidhan way u soo deysaa universal tv baad aad doonid xidh warras waxaan la haysaa universal ma hadda waa qof shaqsi weey waa shaqsi ayaa la haystaa oo la xidhay ma hay universal tv war mu gudbin war la isma haysto wax waro dalal soo haysta ma nin ciidanka haysta Somaliland baari ninkan anigu ku qaldamay walaal deega dad dowlad la anta eega in dalkeena deg jirta nin ciidanka haysta kula ninkan anigu ku qaldamay dadu ku qaldamay waraaqo cadeyn ah dal kaalay waraaqo cadeyn ah dal kaalay dalku maxkamad buu leeyay dastuur buu leeyay dastuurka ayaa maxkamad aad isla galo maxkamad oo deega kala saar laakiin waa qalad qof gurigiisa wada oo muwaadin reer Soomaaliland ah in gurigiisa lagu soo dhaco la xiro waa qalad hadaa la yeeday TV ga xidhnaa TV ga xidhad ogaas war TV wala soo maayo sawilka umada qasayow anan isaa musaasad dana waa la doon naga dawladda hadii la ka hadlo jeegaanay inuu miyuu waan tiiba jeegaanay dawladda hadii la ka hadlo wax leedan warb khaldan buu baahiyay warku baahiyo waa nooc bal waa kanin warku baahiyay warku baahiyo bal noo kanin noo kanin badal qabs ninka warna kuma haysto ninka nin baa haysta ninka ku xigeenka ciidanka booliska Soomaaliland baa haysta oo kule anigu ayo imaaday eeg meeshi wadankii waxa ka socota amar taagleen baa ka socota wallaah amar taagleen baa ka socota anagu muuse dooni meena wixii hore ku dhaqmi jiray odagii siinayo iyo adigu waxaan ku dhaqmaysan waa isku mid haafada in la xiro dadka guryahooda iska jooga deyn la xiro wadanka xurriyad dadka si dadku waa hadlaan dadka yala caburin dadka birida laga dhigo anaga ma suldaano nooro cishoode uu ariyo anaga la leeyahay dad cishoode kale diyo kala qoro meena tagana anaga
bahabadna ma weyse warda aabbaha iyo hooyadaa ku dhadixiso bilaaklaaqaate alaa kulli xaal anugu dalkayga dowladdayda madaxweynahayga ool waan jecaa mar kastana waan ka hadlaa mana maago mana caayo laakiin waxyaaba runtaa inaanu ka hadal lagu qofkii la xidhayo ilmaadii rayaalowdi reer soomaaliyana qofkii la xidhayo ma in gurigiisa loogu yimaado la xidhaba habeenkiisaga hurda oo gabadhiisii la hurda oo laga yaabaad u doona gabadhiisii ka u galmoonaya inaynamayo aarudiyodeenta kusoo dhacaan gurigiisii bilaa amar ay qaataan may khalad ahayn horta may khalad ahayn horta ilaa baynu ku dheelin may khalad ahayn qofka la xidhayo waxaa la yidhahaa ninka waanu xidhaynaa waraaq u dir eeg waraaq u dir waarana loo diro waarana loo diro waaran ninkaasoo qabtaa muddada intaa leg ninkaasi hadduu ku imi waayo ninkan waan xidhayna eeg waa sidoo ta dowlada caadiga laakiin nin gabadhiisii iskala hurda gabadhiisii khudaaminaya inama yaroon garan laana aar yuu la yidhaaho meel alaalad dhoorta aar yuu horta masala siiya dhoorta aar yuu horta masala siiya anu aar yuu dhagaaya ka baato wallaahi anugu waxaan leeyahay calaa kulli xaal ninka haddii laku haysto waxyaaba khaldan qofka waxa weeye marka hore waraaq baa loo qoraa waraaq marka loo qoro waxay dhaha maxkamadda hadde lakaa duunaya kaa maxkamadda ayaa lakaa duunaya kaa maxkamadda ayaa lakaa duunaya kaalay qofkaas hadduu maxkamadda iman waayo in armaha edmahad waadku saayadi soo dhowow qofkaasu maxkamadda hadduu iman waayo waa la xidhaa qofkaasu maxkamadda hadduu iman waayo waxaa la yidhaha maxkamaddii muddadan kugu qabanay waan iman weydo waan ku xidhayna ayaga laakiin qofka guriga lagu soo dhacaya waa qofka weyada ajnabiga qofka ajnabiga baxsanaya in guriga da lagu soo dhacaa qofka ajnabiga ee baxsanaya in guriga lagu soo dhaco la xidho waa caadi laakiin nin muwaadina oo reer somalilana oo ingiriiska iyo uk jens kaga yimid dalkiisa yimid dalkiisa maal gashaday oo lacag geliyey oo guriga dhistay oo dalkiigii jooga oon cidna maagin cidna caayin dowladna maagin cidnaana falagaadiin inuu oda yaro oda yaro ciidanka haysta u yidhaaho anu waa falagaadiin war adigu ma adiga laba nin ma wadaadi karay laba nin doorta ma wadaadi karay somalilan badda waxay noqotay laba nin daada wada hadlaan inay aar soo dhac gasho aar yuyuda naga daaye waryaadhe aar yuyuda naga daaye reer kasta aar riyu buu leeyay wallaahi reer kasta wallaahi aar riyu buu leeyay waliba aar riyuyuda wallaahi aar riyuyuda u duuxunaysaa wallaah way kaaf waa wey duuxunaysaa alaa kulli xaal waxaan kusoo koobayaa dowladdayda waan jecelahay mana mucaarada iyo laakiin dowladdu say wax wadaa waa khalad say wax wadaa waa khalad dadka muwaadiniinta ee guryahooda jooga ee guryahooda hurda ee xaasaskooda hurda in loogu soo galo xilli aan munaasib ahayn labada habeennimo ama saddex habeennimo guryahooda lagu soo dhaco la xidho waa khalad waa khalad wallaah waa khalad qof iska hurda gurigiisa in la xidho waa khalad in qofka la yidhaaho waxa weeye ma garanaysa war waaran baan kuusoo dirnay waaran baan kuusoo dirnay kaalay suldaan media walaalaad yaad ku saamaya suldaan soo dhowo mujaahid suldaan waxaynu ka hadlaynaa niyow xadhigan somalilan dowladda somalilan intuu waddanka siiraanya haystay iyo intuu muuse biixi haystay labada wadda waxay lahaayeen dalka si cadaaladan ku dhaqmayna in dadkiiyo iska hurdo guryahoodii loo hurdo gabadhoodii loo hurdo nin gabadhiisii dar oo dhikooda la ciyaaraya inama yaro aar miyo meel alaalad meel aan garanayn dawso dhacaan da bil akhlaaqa aar miyo horta xagga horta kusoo tababaraynayo dadka madaxda waa in loola dhaqmo si fiican oo sharaf loo dhaqmo laakiin qof gurigiisa iska horta in la xidho waa khalad waaran u dir ballan u dir kaalay dheh markaa la xidho aduu qadaad weyn baa watay wee aduu qadaad weyn baa watay adiga yaa kuuri ka dhexada somalilan iyo jagaantayn waxaan xishoonayn baato bilakhlaaqa ula yaartay ora soo cadayo ora soo cadayo intaad ka hadlaysid somalilan iyo arrimaha ayaga iyo danaha innaga noo gooniye adigoo ord koolgeed qaado ilkahaaga soo cadayo waqtaad in ora soo mayro waxaan kusoo gebagebaynayaa calaa kulli haal mindiya gebagebadii muuse biixi waxaan kaa rabnaa ninka aada xidhay in aad de cadaaladda qofka cadaaladda de la horgeeyo laakiin qof deenta laska xidho aan waxba samayn oo nin askariya kuleeya wuu imaagan nin askariya ayaa kule anigu caayi
dambaysana anagu ma difaacayna de Somaliland. Haddaa si degdega si degdega si degdega adigu degdega Muuse Muuse Biixiyo ama ninkaa si degdega de u soo daa ama waxaad ku haysid dadka horkeen. Waxaad ku haysatid dadka horkeen waxaa ku taa ninka waxaas lagu haysaa iyo qodobka noocaan waxaas lagu haysaa.
dadkani waa dad qabyaaliyiina wey. Warniyahaa ismaaciil muuse waa soo dhowo dadkan deynay xidhaamay raba. Wallaahi waa la xidhaya dowladan dowlad boqoran aan degran. Yaa loo dhisiya markaa dadaad weyn. Haa haa bilanay waa nayu neem nayu heer nayu fays. Dadaad weynka meelaha carareyso riboodiyo balaayo deeg deeg gudbisay markaa sawiradeeda daday keenayaan war ninkii dhacay ma ninkan baa may ninkii dhacay koofiyad buu xidhan jiray koofiyad koofiyad buu xidhan jiray odhiyaa isaga isbacaa jiray odhan jiray adardaba maaha maaha ayaa isaga isbaco kana waa adeerki ninkaa beerta weyn la weeye de ninkaa beerta weyn la weeye waa ninkaa beerta weyn la weeye adeer miyu maaha ninkii dhacay jiray maaha ninkii dhacay jiray maaha ninkan yaa wareeg alaa kulli xaal ala kulli xaal waxaan kusoo gabagabeynayaa muuse muuse biixo hadhiyay waan ku taageernaa daaqadaasaan u haynaa lacagna kuma siisid hadiyo dowladdaaduba bikoos waxaanay dhalinyaro dalkooda jecel baa dhalinyaro dalkooda jecel baa laakiin dalkayga saan ku jeclay iyo saad wax ku wadaa laba isla maaha wallah saad wax ku wadaa iyo saan anagu dalkayga dee u jecleen laba isla maaha muuse qofkii allaba wadda wada xidhaysa qofkii allaba wadda wada xidhaysa hadda muuse we si deg deg waan adigu soo deysay agaasimaha universal t v hargeysa lagu xidhay nin askari ayuu dawicay waxay wicayeen nin askariga ninkan dastuurka dalka ugu kibray waa maya qodob dastuurka dalka gabanaya inuu sameeyo waa maya askari bay nin askari kale ugu yimaada uu wicay maxamedow maxamedow waxaad leedahay fool xumaad soo qoraysaa fool xume may ku yeedhaysaa walaasha walaasha may ku yeedhaysaa ilaa ninka ragga wadda waxaa la yidhaahdaa daba suga daba hadalada maanta aan kugu jawaabi dumarku waa caadi inay ninka ragga ku dhahaan waa foolxun aduu laakiin walaashaa may ku yeedhaysaa walaashaa hadday diiddo lacag baan ku siinaya wallaahi lacag baan ku siinaya wallah haddii walaashaa diiddo ay tahay wadda ninkan ma rabo lacag baan ku siinaya laakiin walaashaa hadday yeesho asaa ugu runqaasudo ma dareeq dhex dhigo nin fiican maa oo qurux badan maa foolxun maa foolxun waxaa dhaqan waxaa wax weeye dhaqanka weeye dhaqadaad weyn dhaqanka qadaad weynta weeye nin ragga weligaa laaha ku odhan waa foolxun runtaa wallaahi runtaa wallaahi markaa maxaad markaa igu saxaysaa aniga orda waxaan gaaday weynka noos noos mana yaro nacasiin baa maxaa kaa khaldan iyo xarumiya aan buulasay cunayeen bay mafuuca galab noqday dabigooda aan buulasay cunayeen bay marfuuqa galab noo noqday soo kooday gaabtigay wallaahi da cabdiraxmaan waryaa cabdiraxmaan yuus abtiyo oday gaabtigay wallaahi bila sharabaadada hadda ku socon jiray dilaamiga abtikaba sharabaadada daabta ma xidhataa imika mise waa sidii ninkaas elerji buu ka qabaaba sharabaadada sharabaadada inuu xidho elerji buu ka qabaa wallaahi qawdhan farta xubiya soo dhowo farta xubiya anoo magacyadaas dama garanay dhee anugu magacyadiina cita kala qaadnaa waayo magacyo citaa bilaadan kula baxay damasadiin magacyo bilaadan kula baxay damasadiin magacyadaa fiicfiicana abluustal maxaa la bixi weydeen ma eeg maryuunka mudan waa magac qaaliya waa magac sharaf leh sahra leer gaag oo magac fiican waxan waa nooc ma asiyataa nuur tacali walaashayaad baa ku salaamaya nuur tacali wallaahi waa ku istaagay waxaad tahay ilan sharaf leh soo dhowo walaasha ku xeg soo dhowo soo dhowo walaasha faisal cala waraabe waa nin culus waa mujaahid waa suldaanada ugu waaweyn wiis khaliifa xishood mar waxaan eega bilaa dhaqanka wiis khaliifa sidataa da wiis khaliifa ayaa sidataa magaca wiis khaliifa adu marka hore xishood oo magaca iska badalna carad ku dhacdaye wiis khaliifa waa in yaroo weeye xashada daariyaban cabbe gaajada ama baabka cabbe daariya ebana waaran oo wada taatuuya oo timiisa daraamayinba sidataa magaciisi maxaad u soo qaadan weyde nabi maxamed magaciisi sala cala wasalam maxaad u soo qaadan weyde alladi xishood marka horeta aad ku xishood oo wiis khaliifa anu waxuu arkaa nin noloosha ka dhacaye adna waad ku baxnaysaa inta magaca aliyadda soo qaado sida magacayga deeg ilyas waa magac nebi calayhi salaam nuur waa magac nebi in calayhi salaam eeg anuu magacyo nebi baan sitaa waxa magacayganu ilyas waa magac nebi nuur waa magac nebi adna wiis khaliifa sidataa adna wiis khaliifa sidataa iyo 2018 adnina baxaad eeris mooya isaga oran ilaahay baan kuku dheeriyay ya suga yow waa soo qortay hooyadaa magaciid
hooyaday magaceeda kamaradan kaaga sheegay hadaad nin raga tuhin yalaada idaa kamarada qabo gobol dhageys hadaad xin yalaada oo caada lahayn sida dumarka kamarada qabo kaadini jaasi u kaadini jaasi loo kooshay baan ku xidhaya maanta wallaah kooshay baan ku xidhaya laba naasada waaweyn ma ku rakibay laba naasada waaweyn adoo arkay u leeyahay caadi ku rakibay arkaba kamarada diwlayna kaadi haddii kaas sida jasada waaweyn kaaga dalka fadhiiso ma gabanis ma gabanis qabo wariya tima tagasle tima tagasle qabada maxaa la arraysa arqabo ma qaban karo because tima haga tagas ka weeydo dadku arkaya tima tagasle waahi naashaq wayada magaceeda naashaq wayada magaceed no wayda maay wayda oo islaam misaakiina galaad weyna ambulan inta way hurda redna way hurda wayda saad aasar way ismiisay maayo oo santa yar dalgas loo diin deegaad uun damcay ay geysay way geystay ba jirin baaliga waxa ay geysatay ba hooyadaan jirin baaliga ba suuga laakiin aad ragga saawlo doodi kareen aad timarda soo qabsan kareen waa aadan leedahay rag lama soo horfadhiisto waxaan lama soo qoro wallahi sawada saad amus halka fadhiis halka fadhiis my name is Ilyas asbur azar noocaaga ween baad jira wallahi marki kasoo baxana dhibaaxna dhaca wallahi dhibaaxna dhaca wallahi ilaa kaw geesban awoogay horta jid qalqalaa horta waxaan kasoo bilaabay qalaad weynka shan iyo lix ba ku diri jiray waa ku xiga awoogay nuun ilaahay u naxariis isaga taas idin la intray hadhi yaabi anaa waniga ay hor baalasan karabiya nuurtoy wallahi nuurta baalasan karabiya tima tagasla qaad weyn timay fahmi kareen wara tima tagasla horta murti fahmi san dadka weyn tima tagasla yato ma sabir le waxa uu dadka tima adag la weeyay afrikaanka afrikaanka uu yahay bantuuga haga dama sheydaanka uga jiro yar iyo weyn xair u hayaan yar iyo weyn maal boris kod ore bede sharaf igu paiso sharaf igu wiidi baasan noobe damqaad meela ari soo shibnaa meeshad kana calaal yadra hadana sayno waan kugu soo celiya hadana waan kugu soo celiya arka marada qabo kamerada markaa gabo waydi blog ban saaraya wallahi blog ban saaraya dib smart blog ban saaraya hada kamerada gabo bayna bootala ayay dhigla arka marada qabo ar illa arayay illa arayay abo wajigaaga hadaba daadba ka qabsa soo dhow dad qabsa xar wajigaaga aan doodna maanta isday soo fadhiiso haashay hadno jeey haashay war kamarada futadaan ugu qabanay ilaa misaad anigu ma gay baanahay wajiga kamarada ay ugu qabaday aan doodni ila wadiid magaca hooyada ay sheegay laala kuuta ora ordura habada keentate dabayaa dadso ee mise qadawe tii asalkay madabayaa tii mise qadawe tii caadigeed yu real deed deed qadawe suugan glass ka dad chocolate ka ku cabbi glass ka chocolate ka u cabbi waan dhamaystay imigra ma ku dhigaya blogna ma saaraya ka war baawriya tagada tagoriya my name is Ilyas egas bro yaraantaydina ciyaalku waxay ugu yeeri jireen sunil sheet marka yaraa amraa joogi sunil sheet ba saaxib lagu yeeri jiray saax noocaaga la dhala dhaca walaa araa habad keenta kamarada dadka tusmaan ku dhigay futaad dadka idda kamarada ku qabad aastaadi dama dadka ku qabad naala ku dhaaf farta hubbi maanka hayaat
tawo magacaaga ma kareen be magacaaga waa adigoo midhan weeye deeqa deeqa adweyd waa adigoo midhan waxa magacaada dhaadheer istafarta xubbi nuura waa waxa weeye deeqa deeqa adweyd magacaaga ma kare weyni be saahrayo soo qaada nuurtayo soo qaada maryuuyo magacaada caadiga nu qofka magaciisan kari waayo deeqa deeqa adweyd wallaahi sudhreenba baa lagu yidhi jiray wallaahi markay yaraabo dadkii yaqaanay sunil sheet wallaahi billaahi sunil sheet soo weydiiya dabraadi hore waayo ibraahimka waxaa kasoo maqanahay adigu 12 sanadood baan iminka meeshan qurbaad iska jooga 12 sanadood ka hor dadkan ibraahimka yimi ma hadde dadkan ibraahimka yimi kusoo xagaa baxay abaarta iyo xabadkeyntada ma hadde abaaruhu dib magaalada keeneen daarin ka baxeen ma hadde waxaa soo qabataa محمد امين سوق عد سوق ابو علي سوق ابو محمد امين محمد امين او كسي علي بل نيك هي قبل سن استوديو جو دي قبل سن قرار خا اركاي و خدني كا سوق ابو لكن انت نو سبي ورتو انت دان سوق ابو انت نو سبي وانت سوق ابو يا مرق سوق ابو انت قرتك جريا قد قرتك جريا والله كسي علي وري ماغا نو سيل كي هو يدا قد ادوين واس دغا وريا سيل كو يدا ورن ويدا ما هيد اباسو ورا اباسو ويدا ما هيد hooyada islaan yaro masaakiina iska huruda oo qadaad weyna maxaa ka caayeen hooyada adiga laakiin waxa iska dhacay laba nin adiga futada laga dhacay futada haddii aragtiin nin caayeya nin caayeya qof dumara ama qof dumara daaf laga diinaya laba nin baa iska dhacay laba nin ayaa iska dhacay futada haddii laga dhacay waxa maxamed aan Soomaaliland dareen ka qabtay hada aan ku meedii comment dedu gulaan urnagat maxamed amiinkii waxaan u garanaynaa ma weyni bi warta goray maxamed amiin oo ku dhaacday warin ku dad ay siin oo yadoo dad ay siin idin gooyay waneeyay soo kan soo tan chaalke wa chaalke iyo dad ku jirtay kausar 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 chaalke iyo dad ku jirtay chaalke iyo maanka isku yeesay naas تعال هي اسكيسي النابا حبي حبي نورت دكان نورتك علي وتم واحد ويدي نبي سوقت سوقت وتم حوت غادي يسوقت يسوقو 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 تقف سوق نار موبل موبل كاميرا بالله الا دقلت موبل كاغا يدك مرضا دم تمسك هاك ودير لايف مره ورت موبل ورت دورت لايف ما لاين انا ورت ما سوقت دي انا ورت ما سوقت ma anti kadib ninka igu soo aadayo Israel iyo Ilyas isbuuc inta soo qabta soo qabta kuma soo qabanayo ana my colleague ana my colleague ana hadal u baahan hadalka hadalka danaa ku nafisay hadalka wallahi ana ku nafisay ana hadal u baahan ina nafisan do baahan ayaan ugu yee xagga hadalka igi deeg qosaysa iyo meegeegi raay leeyahay soo qabso qabso ah wariya fasal ali soo qabso wallahi idin soo qabanayo wallahi idin soo qabanayo wallahi idin soo qabanayo ama ooye ama dareera dareera dadan fiin imiga deemiga baa gabi guuye idin warniga soo mobile baad ayta mobile aad ka soo galay duwaana soo qabo aga tagar do Ilyas tacayl ka ka wasr baa ku jirtay soo qabaan suriyo tacayl heegina way diidibe iddoor qudun nimaa soo dhawo nimcooy nimaa dheeman magac fiican baa sidaa tawalaalad walaal iska daadaba waxaanu bilaa akhlaaqo iska soo fadhiisoo raa inaan baa tahay ugu safrayna walaashay baa tahay iddoor waa reer dhan isaaq waa qabiil dhan inaan baa tahay walaalay baa dhudina ka adigtaan baa talaga yaabta ina badaa yar macaan deey saada ku dhuciyana babaant kaadir ka xishood qof dumaratay iska xishood inuu gabadha ma hayno ragana ku maageyna ina tu an abiyo chocolate chocolate banina tabiyo chocolate ban abiyo ina tiyo king hussein kuma soo qabanayo laakiin mid dakigus waro kina chaadheero war kuma soo qabanayo dina chaadheero ina chaadheero sadig ilaa hadii iphone 8 baan sitaa da iphone 8 kamiyad agoon mes si loo garo de kamarada ya aru xur waxan bil akhlaaqda Ilyas oo goorma Soomaaliland taru caay doonta Soomaaliland maayo Soomaaliland oo dalkayd waan jecelay xuduntayda dadku waa asan maayo Soomaaliland
reer baadiye aan heshood lahayn bal dadkan ayaga aniga laftayda aan ku haysta labadeenna keebaa reer baadiyeysan adiga reer baadiyeysan waa soo baadi doonta eeg friends money facebook friends money waa kuwa facebook geeyi waa liyaasaga isbruuco laftayda wada soo gasha imigaad ku haysta adleeda left ka bax geed reer mi dhalayn otadu reer mi dhalay baa todha ka weyn baad inta family-ga noo dhan baa walaal reer mi iyo walaal xaafadii noo dhan baa xitaa reer mi een waxaan leenahay muuse biixi iyo suldaan muuse buuxi abdi madaxweynaha ayaga tahay madaxweyne agaasimaha university tv weyn si degdeg ah xorriyadiisa lagu soo celiyaa waa nin muwaadina nin dalkiisa jecel weeye een hantidiisii iyo lacagtiisu lahaa ingiriisku degla yimi hargeysu yimi dalkiisu waa aamine ganacsi muddo furtay ee ingiriiska wala kuma xidhan dowladda ingiriisku dama xidhan dowladda ayay raacdaa laan qoosayn sawtan dadka oo xidhay sadda muuse Muuse adigu qofka kuma daba ama xulay sawt. Ya. Muuse. Allora. Samarkin bidaartay. Samarkin. Si baan weega. Sawirta wali sawirta qota bidaartay. Ilyas iga sabra wata bidaartiis. haddaba hablihiinan iyo heesayow iyo raggiina soo qoryada badaar dheerow raggan ku horeysan iyo ragga inaga soo qorya badaar dheerow anugu walaashaa dima rabo sori aan noqo saaxiib xaas baan lahay saaxiib jecel xaas baan leeyahay jecel walaashaa ma rabo haddaad badaartan ka hadlaysi anugu walaashaa dima rabo hablowna hablihiinan dee heesayo badaar loof iyo badaar dheera iyo waxaa soo qorayow idima rabo idinka xaas baan leeyahay aan noqo horow socda saaxiib horow socda horow socda horow socda walaal horow socda horow socda een hablaha ma maagayo anuu raggan caayaa aan maagaan cadaaba mid meel ka tuura waayo hablu waxa weeye hablo masaakiina hooyaday waa kamida walaashay waa kamida hablahayga kamida in la maago la caayo waxaan uga soo horjeeday aad iyo aad uga soo horjeeday een arrinkan uu bilaabay muuse waxa weeye arrinkan muuse bilaabay mirgaanland war ninkan mu weelan yahay ninkan maxamed ibraahim sitay adna calankii somaliland kafadiye miisaanka meesha uu saaray inaad adna mudku adna murgaanland soo qoray allah ila walaal hadaa murqaansan wallahi hadaa murqaansan yi billahi taallah waxaaba ku saaran ba kafadiye miisaankii dawladda somaliland aan ku albaad ku saaran adna murqaanland ma soo qoraysa xaqaasiya raad bani salaamaya noortagaalay islaantaan dawladda dhusada islaantaan wada dhusada dee dacdada weyn la daameen horta ma doorna saga xiro xaqaad ugu dhusaysa mar baan ku dulqaad mar labaad baan ku dulqaad anuma suuliban haysta marka horta meelay anuma walde suuliban haysta dee ugu sidii saas lagu sidaysay har naga tixoon maysid bi qof weyn aad tixoon balnaasaagu dee dalale ka yeen ee madarkii wax weyn qof weyn ma taabara qol ka yarna wada dhageysan sawd nahay sad dee dilaa urunta ka xoon horta isoo arunta waasiyo dunta si daaruta waasharka daaruta dawaqiga quraanka bar dad nin dadka siraadiya dhageysanaysa nin dadka siraadiya dhageysanaysa aad waxba kaga kordhaynba inaad dhageysanaysa ruuxaanu maxay saas inagu soo deysi waan blog ebe maxay baasataa blog baan galoonayo aniga iyo habarta amaal dibs ku arkaynaba habarta amaal yaanu dibs ku arkaynaba amaal cando anagu isku dibs ku arkaynaba amaal badi badi walaa in dibs ku arkayna walaa raad bay salaamaya een qadaad weynay casharkiina idinku waa baritoole casharkiina siraadkiina waa baritoole weeye maanta dowladdeeda iyo dalkayga la hadlayaa een baaqana lagu socdaa dowladda ama xukuumadda uu ka taliyay muuse biixi cabdi muuse baa kulmiye dadkan xidhaysiin waa qalad waxaan leenahay si degdeg ah loo soo daayo agaasimaha university tv ee magaalada hargeysa een wixii la ku haystana daal la keeno wixii la ku haysta golaha la keeno aad ban buufli anaa ku waabar suugtan foosiyana iska saare foosiyana iska saare foosiyana bye bye foosiya bye bye life tire umbad foosiya ay uun aad ugu iska qalin daartay wadi dhageysan lahayd siraadkaga dhageysan lahayd dadkan mid meel ka turiya daawan lahayd
لكن وديد تراك راي تراك راي قلب لا وديد والله صار وح اسوا عايه وبرسوه وتيرسوه وحن قلنا لو ما نبين قلنا لو ما نبين قلنا يا مصنع اسوا عايه اسوا عايه ده انت ادوين اري سو عايه اري سو عايه ادي له رجلي كدي بلا اري سو عايه دي رجلي دمقيو ويني فتا غرمن اقوسي اري سو عايه ار ار ناي دمب اسو قتان ارك اي اينك دمب داي سو قرا ار ار ويادين قلاد كوي قوسي ار ار سو قرا عنصر عنصر وغو من دي سوميل اورت كان قبو ايدا عنصر يوس قال قبو سو قرا ار سو قرا وع كان قبو هو ويا دا قلبتك وسم بعسم فيسبوك و بعسم لكن بروك تدم بعسمتو سوقرا ار سوقرا واك هو وروح اس بلوج انتس رواك ويدين ويدين عواك وس سوقرا بلوج روان والله بلوج روان سوقرا ارسو انا سفيه وحن وحن ويس كانت صيام وحن وعوان ام بوس يعني بمرفوع قال نقدنا واسين بغبغود والله سوقرا دايم ار سوقرا ar naagta dambe barta dhiibsan wada nabad fadhi weeda baalkeed yar dadka qasta wallahi blog ban saaray nashaad kale aadna haya ku qabo ar naag dambe ar soo qabo dhiibsan haya dhiibsan kala bi naag dhiibsan eb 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 naya ar soo qoro dadka qas ilaahay oo dadka ilaahay oo dadka dambi wada ka dha ilaahay dambi wada ka dha xalay wuxuu yahay allah ilaahay noorta blog tuma dambi ba noorta blog tuma dambi ba waan la sii dhacayaa waka live tu sii socotaan eeg aniga soo go faan buluuga aniga waxa ma qaadan mana shar greyer waxa ayga shar greyer waxa ma dhaanu dadku aniga iyaga ay baahan siraadka siraad dadku siraadka iyaga raba maalin kasta ay iscaay dhageysanayaan maalin kasta waxay dhageysanayaan ee quraan bay dhageysanayaan siraad bay rabaan dadku war soo qoraday adey qadadweynay ah soo qora ee waa kuwa waneed bi habliina waa dhiibsadeen inama yaa dadka madde soo qorimayeen blog ba ka baqaya weena gaad ku in koos arko fadmada waa soo qora intaan glass ka aan ka banayo arko fadmada waa soo qora dar ar soo qora aniga blog hadda oo la ilaahay markaa maxaad markaa ugu haydan yahay blog hadda waa noo xamaday huu who are you anu kuma qaanaba inay yaro tii qaadu inaad tood aan faruurane midna anu ku qaanaba waay blog ku blog yaabe madax aan ka dhufanaya walaal ku dhaal ku dhaal walaal ma anu ku qaanaba yaasi ar soo qora aa wabarkana waraa waraa qoraalkayga ma jeedin miya qoraalkayga dama jeedin oo soo blog doortay maxaa ka khaldan waraa waraa qoraalkayga ma jeedin waraa qoraalkayga ma jeedin miya waraa online blog tin maxay noqotay may soo gabad bogaysay sidii soo gabaday dilay inta blog tii taa qol horeeyay mid kuma baadliniyo ilaahay dadka ma baadli ilaahay dadka ay ka dambi saaraniyo ilaahay dadka dambi go'da ka saaba ay duceeyo waa duriyaday ilaahay duceeyo alay duceeyo walaalaya alay duceeyo in ilaahay dadka dambi go'da ka dhaafo dadkan daniga waxba kama qaadayaane dadkan anigu waxba kama qaadayaane inuu dadkan ilaahay dambi go'da ka dhaafo soo qabo kan dadka cadlaayna oo si kale kale oo baa aroo lixibiye iyo gudade ee dadku lixibiye ma tawo naga safayna yes si kana soo qabo waye la ku fiido oo raasiga wasa koobiyada musita iyo aan dibin jirta iyo aan koobiyada iyo aan dibin jirta kaale bro gaye warwaan wasaare wallah wallahi waan wasaar midba meel baan ka tuuray wallah midba meel baan ka tuuray midba meel baan ka tuuray bro ha maanta meesha waa nadiif facebookgeena waa nadiif sidaa nadiifta warna adaan ku caayanahay imika eyo eegu dhe weliba cabdallow redno waan ku caaya batri baas qura waa dadmaasa weliba dabalo saaraya dad badcaya dad badcaya dad badcaya
سامت خانا صاحب سامت خانا صاحب هم الياس كاس برو صاحب الياس كاس برو عسى وجلله كبقانو عسى وجلله لا هو إني واحد كايا بورتنا كبقانو أنا عندي كاس صاحب كابو لا هو إني واحد كايا بورتنا كبقان صاحب أنا عندي كاس كبقان الله وراء فني السلام يا دمان تي ملك استوى توبتين بكر تويو واحد الله يا هاي نبض يو بس فشي برو كان ديني رجيني يا مدن مسجد هي عبد وحنقولي سلطان إن ninka la xiray sifaa qaldan de lagu xiray ala soo daayo suldaan wararka bay saamiyay nabad galiyo insha Allah tomorrow iyo siraadkii qadaadweynta barri jolo ay noqoto siraadkii qadaadweynta ugu weyna gantaal barri de yareeyo b 71 gantaal kan b 71 baa leeyahay wallahi waxa ka soo ridaya waxa ka soo ridaya braaga braaga ka soo ridaya waraba inuu toos ugu dhacan rabaa dambiga shaagibigo mid ma halka tuuro ha والله ما نفي عن ساعة أبوه سلامي أنا بتقريب أنا بتقريب